magaalada muqdisho ee caasimadda soomaaliya waa magaalo soo martay marxalado kala duwan tan iyo markii ay meesha ka baxday dawladdii dhexe ee soomaaliya waxaana magaalada muqdisho ka dhacay dagaalo sababay burbur iyo barakac muqdisho afartii sano ee ugu dambeysay waxay ka soo kabanaysay dhibaatooyinkii amni darre ee saamaynta ku yeeshay waxaana soo hagaagayay rajada amni ee magaalada taasoo ay ku caddaynayso horumarka ka socda magaalada gaar ahaana dhinacyada kobaca waxbarashada caafimaadka iyo dhismaha waddooyinka casriga ah ee laga hirgeliyey magaalada kuwaasi oo kor u qaaday bilicda magaalada muuqaalka magaalada muqdisho ee waqtiyada habeenkii waa mid ka duwan kan aadmaanka ku haysid waxaanad kula kulmaysaa goobaha lagu caweeyo dhallinyaro u soo caweystay goobahaasi oo qaarkood ay furan yihiin ilaa iyo labada habeennimo amniga muqdisho waa fiican yahay runtiina waxay u muuqataa inuu soo hagaagayo macnaha dhinac kasta dhallinyarada reer muqdishona runtii waxay qaataan waqti fiican oo ay ku sheekaystaan oo ay xaaladahooda isku waraystaan oo arrimaha ay u baahan yihiin ay ka hadlaan oo farxaddooda iyo baashaalkooda iyo noloshooda iyo waxyaabaha taariikhahoodii hore oy soo mareen la xiriirana ay isku weydaarsadaan ay ka baxday transitionka ay ku jirto revival inay isbedelayso dhinacay u socotana tahay dhinacii horumarka iyo nabadgelyada waddanku waxaad moodaa inuu kasii baxayo xilliga conflictiga colaadii dheereed ee lagu jiray waxaanu gelaynaa marxalad wadamada burbur oo dhan loogu yeero post conflict oo ah khilaafkii iyo colaadihii xaaladihii oo laga baxo run ahaantii markan xamar imaaday iyo hadda waxyaalo badan ayaa isbedel keenay laga bilaabo xukuumadda cusub ee dhalatay iyo nabadda ay ka miro dhaliyeen caasimada muqdisho ayaa u sababa inay dhallinyarada usoo baxaan caasimada magaalada ama goobaha lagu kulmo ay ku sheekaystaan ay isweydaarsadaan xog taasba u sabab hadda waxaan ku sugannahay waddada number 4 oo ah waddada ugu mashquulka badan magaalada muqdisho maadaama ay aad u isticmaalaan gaadiidka iyo dadweynaha kala duwan hadda dhinacayga waxaa ku sugan wiilkan oo aan halkan kula kulmay walaal magacaaga marka hore cumar waxaan kugu soo dhawaynayaa universal tv waxaan jeclaan lahaa bal inaad iga warbixisid waqtiyada habeenkii iyo dhanka amniga ee magaalada muqdisho waqtiyanta habeenkii hadeertaan waxaa la dareemayaa nabad iyo waxaa in nabadda muqdisho ay soo siyaadayso muddiyad ugu dambeeyey oo wax qaraxa iyo wax magaciisa iska dhicin amniga magaalada muqdisho dhabaantii aad ayuu u wanaagsan yahay dadku habeenkii waad arkaysaa baabuurta way soconaysaa dadku sidoo kale goobaha lagu caweeyey tegayaan dhabaantii amniga magaaladu aad u fiican yahay meeshaan joogna hadda korkeyna ku taaloo kale time out la dhahaa meel oo dadku ay shaaha ku caweeyaan oo ay fadhiistaan waaye marka waxaan dhihi karnaa amniga magaalada aad buu soo hagayaa aad buu soo fiicnaanayaa oo waxna aad loogu farxo amniga waa u jeedaa waddanka sidii usoo kabanaayo bilicda magaalada habeenka waa xilligan la joogo waxaa waaye waa 2 saac iyo jab 3 saac 4 saac xilligan ka hoynaa dhallinyarada magaalada muqdisho haddaan nahay soo waxaa dareemaynaa isbeddel badan inuu waddanka muuqdo xagga amniga isbilicda magaalada waxyaalo badan laga soo kabanayaa waagii hore iyo hadda iska mid maaha soo marka waxaan rajaynaynaa intaanay in ka badan inaan maxaa la dhahaa ku noolaan doono dadka dibadaha joogana waxaa leeyahay waddankiina saana u qurux badan yahay ku soo laabta waddankiina xamdaxaaj oktoobar telefishinka caalamiga ah ee universal muqdisho